waxaa socda isbeddel xoog leh oo lagu wado tayeynta iyo horumarinta shaqooyinka ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada. Waxaa soconaya qorshooyin samaafaro loogu xirayo meelaha muhiimka ah ee waddooyinka caasimadda, iyadoo qaab casri ah loo howlgelin doono baraha loogu talagalay in lagu kala xakameeyo gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo sidoo kale ay soconayaan qorshayaal la xiriira dhismaha xabsiyo loogu talagalay in lagu xiro dadka ku xadgudba shuruucda wadista gaadiidka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Xijaar ayaa kormeer ku tegay xarunta taraafikada ee Muqdisho, halkaasi oo ay ka socoto dhismaha xafiisyo iyo howlo loogu talagalay in lagu qabto shaqooyinka la xiriira taraafiga. Shaqooyinka ay qaban doonaan xafiisyadan ayaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta noocyada gaadiidka, hagidda iyo la socodka howlaha shaqo ee ciidamada ilaalada waddooyinka. Taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka sareeyo guto Bishaara Abshir Geedi oo faahfaahin ka bixinayay howlaha horumarineed ee socda ayaa sheegay in nambarka gaadiidka ka howlgala Muqdisho 80% uu kordhay marka loo eego xilliyadii hore ee barisamaadkii. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan, waxaa meeshan yaala marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya waddooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Waddooyinku waa waddooyinkii waxba isma bedelin, laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa 80%. Gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta 5 baabuur 6 baabuur. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaana moota bajaajta oo magaaladan ka shaqeysa, tiradooda waxay gaaraysaa 60,000 oo moota bajaaj, balaas 14,000 oo moota faycoon loo yaqaan moota laba lugaadley, iyo gaadiidka xamuulka oo dekediyo aada u yar iyo iyagoo isticmaala 1 waddo lagu daray. Runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigood aada ugu hooseeya. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska iyo dhibka iyo shirarka iyo mashaakilaadka keenaya waxaa qayb ka ah yacni dadkeenna adduunyada horumartay shucuubtooda galaas 1 ilaa jaamacad inta ka dhexaysa yacni manhajyada waxaa ku jira in la baro dadka shuruucda dalkooda uu ku dhisan yahay noocyadiisa kala duwan. Marka wuxuu soo baxayaa qofku asagoo dhinac kasta ka dhisan oo marka uu adduunyadan inuu shaqo iyo horumar uu ka sameeyo uu rabo, asagoo yaqaana meesha uu aadayo, waxa uu ka leexanayo iyo waxa uu samaynayo, ayuu ardaygu jaamacadda ka qalin jibinaya. Nasiib darra annagu ma haysanno taas. Dadkiina haddii aan annagu la hadalnay oo idaacadaha kala hadalnay oo telefishinka qaranka fariistanay oo saraakiisheedu ay fariisteen oon wacyi gelinay oon wax kasta samaynay, dadkii cid hakanaysaa ma jirta. Dhallinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran. Markii dhinaca ka fiiriso 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wada, 60,000 oo dhallinyaro ah oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys 6 qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo, cadadka ay naga hayaan dhallinyaradaas oo shacabkan Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa gara kartaan. Ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oo qashin iyo taariib iyo argagixiso inay ka badbaadaan wax lagu faano waay. Laakiin dhinaca kale waxaan ku codsanaynaa adeerow ilmaha ardada oo iskuulaadka ka baxayo jidadka goynaya, ixtiraam jidka, habka loo maro seedka wadada aad ku leedahay seed aanan ha marin oo ixtiraam.
نفتاده خطر کوچلیس مال ارکمید کینه ایان صاغد نه داد که اسدان المها یوایل که یه حبلها عد حمبار سنتی نمید کوده مال ارکو عد کتله سال و صاب و نقطان وحش محکینه وحد دیدی اینا چیت که علیه ده آمرت و حک دار بدی اینا کنتر ما نمرت و حک دلتی شل نفت این اهلیتی داد که رکاب که او ادودین اهلیتی حنا که عصر اینا اینا تحدر بدن از سمت سده هد اکوچر تنسل وسی نوران کرماهن سابتون وحی تهای ماشی بنانا ادی چیت کوه بل افر سده دل یروی گذار سفیری هل حشمیو حیر کنه بدگرده و دوین که یه سده و دوین کل عمره کار که جدید که استعماله و دوین که مقدسو آیاس و بی بدش ده شلال که یه جام کفره بدن ای کجرا عاصم ده و حنا بربر سعده این حرف لیاشا و ده جدید که این تو ده بدن ایسان قون شروع ده و دست جدید که ذکری احمد موسی تیفی کشبله مقدسو شرکت ده هرمو تلکوم وحی معامیش هده اصمه ایسا قیمه دمیس بلارن هرموین که انترنت که یکار که کوهادل که یادی گه انفع بلاس هرمه ده عصوب ای لباتن ایشن تسنتی وحال لگه دیگه افر بقولو ام بی ایو تومن دقیقه او کوهادل که گوده ها حال که هرمه ده بوینت فایف کنه لگه دیگه سیدت بقول ایو کنتون ام بی ایو ستون دقیقه او کوهادل که گوده ها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha